halkani waa deegaanka calamada ee dhaca inta u dhaxeysa Muqdisho iyo Afgooye. Waxaa kormeer ku soo gaaray taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir, taliye Farxan Qarole, isagoo u kuurgalayay ammaanka guud ee wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Wadadan ayaa waxaa iyadu qaybtii koowaad ee dhismaha ay noqotay mid gaartay ilaa degmada Afgooye. Intii uu ku jiray kormeerka waxa uu tagay ilaa dhowr goobood oo ka mid ah wadada, waxaana u kuurgalayay xaaladda amni ee wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye ayaa bixinaysa sawir aad u qurxoon oo soo kabasho leh marka loo eego dhismaha iyo ganacsiyada soo kobcaya ee ka jira. Isbeddel weyn oo isticmaalka xagga gaadiidka ayaa ka jira oo dhibaato kuma qabaan marista wadada oo wejigeedii koowaad uu soo idlaaday. Halkani waa barta laga hubiyo gaadiidka ka yimaada jubbooyinka shabeellada hoose Baay iyo Bakool, waxaana ay ka mid tahay goobaha taliyaha uu kormeerka ku tagay. Waxaa si aad ah wadadan u isticmaala gaadiidka xamuulka qaada ee dalagyada iyo xoolaha ka keena gobollada dalka, iyo sidoo kale gaadiidka BL-ka oo dadweynuhu raacaan. Waxaa sii dheer dhalinta ku xamaalata mootooyinka laba lugaalayda, waxaana askarta ka howlgasha har iyo habeen ay u taagan yihiin hubinta gaadiidka noocyadiisa kala duwan, iyaga oo maraya habraaca loogu talagalay sida hubinta gaariga. Qaar ka mid ah gaadiidleyda isticmaasha wadada oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay isticmaalka wadada iyo haddii ay jiraan lacago baad ah oo laga qaado. Boqolkiiba boqol wax badan ilaa adeere wadada marka hore waxay wada burbursan oo dhib keliya oo rafaade. Maanta nadiif waa wadadu, waa asbaaraa male, waa qashqashaada male, jeegboonta lagu hubi haya gaari la baara male, wax kale ma jiraan. Habeen iyo maalin ku shaqaysanaa, nadiif. Adeeray wallahi waa aad iyo aad, laakiin weli ma marna aniga laamiga maya. Jeegboonta ciidanka amniga waa nala hubi haya gaari, waa la fiirihaa, bas wax kale nagala qaad ma jiraan. Qaabka u isticmaal wadada si loo kala hore loo isticmaala horta wadada markaasi socodka caada u marnaa soo noqod markaan la soo maray oo boonada meeshaan tagnaa boonana laga qaadaa aan laga fiiriyaa taariikhda baawarka soo qorni waa tigi oo lagu fasaxa kabaadi. Muhiimad fiican oo leedahay wadada waa weygar, waa jabnaan jirta mugtahay baawarka hal saaca u socon jiray maxaa la ilaa celasha markaa kasoo baxnay meeshaan sing dheer amnigeed aad u fiican yahay wadada. Maxaas ma arkin waka waa fiican tahay wadooyinka loo furo. Hadda ma ogin laakiin hadda adanka maqliyo hadda laakiin awel ma ogin maasha Allah hadda loo furo waa fiican tahay waa aad u fiican tahay. Halka meel ee gaadiidka lacagaha looga qaado ayaa ah agagarka Sarkuusta oo ah lacagta canshuuraadka oo ay qaadaan ciidamada minishiibiyada, taas oo markii hore lagu qaadi jiray X control Afgooye balse markii dhismaha wadada uu bilowday laga soo raray dood kama taagna waayo waa sharci. Intii uu socday kormeerka, taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir Farxan Qarole ayaa waxaa la furay wadooyinka gala xaafadaha qaar sida Galmudug oo in mudaha u xirnayd sababo la xiriira dhismaha wejiga koowaad ee wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, waxaana saraakiisha ammaanku ay sheegeen in ay furnaan doonto inta laga gaarayo wejiga labaad ee dhismaha wadada. Dadka deegaanka ayaa soo dhaweeyay tilaabada uu qaaday taliska booliska gobolka Banaadir. Umarayna iyo xaafadu waa waaxda waxay ka mid tahay Garas Baaley, waaxda koowaad, xaafadda Galmudug. Waxaan ku jirnaa xabsi kor ka bannaan, umul meel laga bixiyo ma lahayn, meyd meel laga bixiyo ma lahayn. Meydka garabka inta lagu qaado oo laamiga lala gooyo waxaa la tegi jiray hal kilomitir camal. Marka waa ku faraxsanaa taliyaha gobolka Banaadir hadduu noo furay dariiqan, waaga mahad celinaynaa. Muhiimadda gaar ah oo noo lahayd waxaa ka mid a qof hadii xabsi ku jiro haddii la daayo lagu yiraahdo xabsigii, muhiimadda uu kuu lahaa maxay tahay? Xabsiga inuu ka baxo iyo inuu xabsiga ku jiro uma sinna. Marka hadda sidii hore saana nooga fiican, waxaan rajaynaynaa inay noo sii furnaato. Dhowr mara inta la furaa la yidhi haddana amar kala soo baxo la xiray inaana la ka xirin dariiqa. Anigoo ka mid a odayaasha Galmudug, waxaan maanta ku faraxsannahay wadda inaan helno oo naga xirneyd muddo 2 sano iyo bila. Aad iyo aadan usoo dhaweyheynaa in naloo furo wadada laamiga dhismo ka jirtaa naga xirnaay, waana nalaga furay. Aadaan ugu mahadsannahay, ugu faraxsannahay. Sidaas darteed waxaan u mahad celinaynaa saraakiishii iyo odayaashii hawshaas ku dadaalay oo ka mid yahay taliyaha
قبل كبنادر فرحان ادي انا اصول وهنا وانا ما سنتي قبل كبنادر فرحان محمود ان او نوفر ودان لغا خريده 2 سنه او غناسي يو دقالها يو ميدك يو وخه نوغ خرا وانا او همبلينا فما سنتي مهدا قارك إنه حبار سين سوق قلب دوان نجحرة حافظوا وان نجحرة إن ميت كوان نجحرة جناح سوق وان نجحرة قف الأوعية ما أن قادة كرين مجال وان نجحرة أنت هسين الله هذي قلبت الله فرنا ومهد علينا وضد أود حيث مقدشي أفجوي وحي هيك سنة ساهر مر بلارن يضو لجو ضو إنه بلاو ضو اسمها وجه قلبات وضد أنت أود حيث مقدشي أفجوي أنتي والسعودية اسمها وجه كواد وضد أي وح كده عي ور له أديك سدي qaraxyo oo ay nafsadooda ku waayeen askari iyo saraakiil ka tirsan booliska Soomaaliya kuwaasi oo geeriyooday iyaga oo gudanaya waajibaadkooda shaqo ee ahaa ilaalinta amaanka dhismaha wadada Zakariya Ahmed Muuse TV Shabelle Muqdisho Premier Wallet waa application cusub oo ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa kamid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkan account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo dag hadda Play Store ka ama App Store ka Premier Wallet